السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا في عي هاي أنا واد من سقود في عنها الحمد لله. محل هاي صور كايجا هريان صور دقي مركو هريسات أركي دونتان بامان تكهدليا وإنن صوماليات وصحن لوجو قلي ودكي صوماليا. مرحلة أنا ما soconaysa marxaladahan imika soconaya aniguna qayb kaga hadlo oo maxaan dhahdaa xagga maskaxiyanka. Sheekadan imika dhacday waa xagga kufsi baa dhacay. Kufsigaas iyo waxaa maxaan bilaadanka dhibaya marka bilaadan kula dhaco wax weeye waa macna waaliyo kale. Iminka inantaa sharafta badan leh quruxda badan leh ee dhalinyarada ee waqtigeedu cusub yahay ayaa ninay tiri waxaan nahay fureen caadiya ayuu biyo ugu shubay mukhadaraad wax suuxiya qofka suuxinaya dadna inantii waa miir doorantay markay miir maxaa daboolantay baa ayuu dee wax doono ku sameeyay waxa la wuxuu doono ayuu ku sameeyay kamarad ka duub dhinacan uga duub waxaan samee kan kale samee subxaanallah. Den ka bacdi markii waxaasi maxaan dhahday ayuu haddana maxaan dhahdaa ku handadi jiray handadaad buu maxaan dhahdaa ugu handadi jiray cajaladaha in badan bay inantaasi handadaad ugu noolayd adigu 6 bilood ka hor bay sheekadan dhacday baan ugu maqlay. maxaan dhahdayay handadaadaas waxay socotay inantaas way ashkataysay meesha booliiska stationka tagtay way kasoo ashkataysay ninkii baa la qabtay ninkii baa waxay cajaladii laga wixii baa laga dhilid gareeyay niman kale uu sii diray waa laga dhilid gareeyay cajaladii oo dhan laakiin meel kale uu qayb kale ku soo qarsaday kadib ka bacdi markaa wuxuu sameeyay haddana wuxuu la soo noqday maxaan dhahdaayay wixii maxaan dhahdaa inuu ku blackmail ku sameeyo handadaadii dib ugu soo laabtay. markaa dee inantii markaa waxay soo fadhiisatay social mediaha inantiyo dee si kalaaba social mediaha dhex ordayay iyadoo miir qabtay soo fadhiisatay oo ka hadashay oo dadkii iyo dee dadweynihii ummadii Soomaaliyeed maxaan dhahdaa uga sheegtay waxa meesha ka dhacay. Okay, ilaahay waxaan uga baryaa inantaa inuu ilaahay uga boogadhayo oo maxaan dhahdaayay dee waxaan qofkan wuxuu ku reebayaa traumatize buu ku reebayaa xasuus mamguuraan buu ku reebayaa oo murugo leh oo maxaan dhahdaayay qofka maskaxiisa kusoo laba kacleynaysa. waxaa laga yaabaa hadhowto in iyada lagu bulli garayo la dhaho naatisan I hope inaan Soomaalida waxaa mar dambe maxaan dhahay inantaan waxaa lagu bulli garaynin. inantaana waxaan odhan lahaa ilaahay ha kaaga bogadhayo wax khayr qabaalaha kugu bedelo. maxaan dhahdayay cajaladana insha Allah bismillaahi karim duunida way ka baxaysaa ninkana ilaahay xaqaaga ha kaa siiyo. waxaan maxaan meeshan isugu ururay le soo maxaan dhahdaa waxaan nahay dawladaan oo nahayna dee gabadhan xaqeeda ugu suurida ama familigeedu dee maxaan ninkan madaxa ha ka jiraan dasit wax kale meesha keenaya ma jiro wax kale meesha ma jirto waayo qof dhan buu nolosheedii baabiyey wuxuu isugu daray kufsi iyo cajalad fadeexada nolosheedii dhamid buu baabiyey. marka qofkaasoo kale inuu sii noolaado ma fiicnaba qofkaasoo kale. waxaan rajeynayaa in dawladdu xaqeeda inantan uga soo qaado oo ninka maxaan dhahdaayay mariso waajibkii ku saxsanaa ee diinta islaamku maxaa qabtay. Okay, taasan kaga baxaya waxaan odhan lahaa oo aniga iga dardaarana hablaha Soomaaliyeed ina rag saaxiibtinimo ma laha ina rag saaxiibtinimo ma laha ina rag waxa weeye waa ay waa waraabe labaduba maxaa dhahay rabaayad ma galaan aygu waa rabaayad baa galaabe laakiin
maxaa dhahdaayey waraabuhu rabaayad ma galo si kastoo loo soo rabaayaday hadhadu dadku cunaa ina ragna waa inkaasoo kale ina rag saaxiibtinimo ma galo isilaaliya waa fraankaygiyo halkaan la tegayo saan waxaas ma soconayso ha isilaaliyan habluhu kuwa freenka la ahawno dib u reverse u sameeya ka baxa waxa haddaa freen tihiin meel publica isu raaca oo wax kasoo cuna kusoo sheekaysta daasit laakiin guri baa isu raacaysaan iyo meelaha maxaa dhahdaayey albaabada lasoo xidhayaa isu raacaysaan no ha sameynina waxaa ina rag ma galo friend ma galo waayo beri dhexdeera waxaa la sameeyey waxaa la baadhay cilmiyahanka dadka bilaadanka marka la baadhayo ayaa waxaa la sameeyey wax baadhitaana lagu sameeyey siday u noqoto freenka u dhexeeya ragga iyo dumarka waa sheeko caadiya waxay ku jirtaa discoveryga iyo meelaha maxaa dhacdaye historiada lagu sameeyo waxa dhacday waxaa la wareystay nimankii iyo hablihii waxaa la yidhi freenka maxaa hablaha iyo nimanka maxaa dhahdaye maxaa u dhexeeya waxba bay dhahaa friend habluhu waa iska daacad habluhu waa daacad friend bay u arkaan nimankii baa la wareystay waxaa la yidhi inan friend ma kula noqon kartaa hadda waa nimankii gaalada cadcadaa weeyaan waxa la weydiinaya niman gaala cadcad oo madmadow iyo madow isugu jira oo meel kasta adduunka ka jooga ayaa la weydiiyey waxaa la yidhi habluhu friend ma ku noqon kara mid walba wuxuu yidhi maya sida ninka aan friendka u ahay iyadu friend ima noqon karto anytime waan damaaci karaa buu yidhi anytime waan damaaci karaa markaas sidaa habluhu friend lama noqon karaan nimanka kala saara habluhu friendkan nimankan hala noqonina ina rag ma galo saaxiibtinimo taasaan ugu odhan lahaa ka foojignaada diiniyahan ma fiicno ma qurux badna oo laynama ogola ina nin iyo gabadhi maxaa dhahdaye aan marxin maxaan ahayn oo isqabin ama walaalka ahayn ama ehelkaaga ahayn inaad maxaa meel isu raacdaan kasoo qaxwaysaan oo qososhaan ma la ogola diiniyahan keena ko laba xitaa maxaa dhahdaye xitaa situationka adduunka lagaga noolyahay ummad xitaa maaragtay connectionka u dhexeeya waad arkaysaaba ummadiha kale oo dhan ba ka cabanaya marka waxa weeye ina rag ama cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama casaan ha noqdo ama blue ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ina rag saaxiibtinimo ma galo hablow is-ilaaliya inta hablood ee iminka ooyeysa xamarka ooyeysa ee la dawaa laygu shubay oo rakaata laygu hayaa oo handadaad basan laygu sameynaya oo cajirada layga duubay yacni ma marin karti ina raga xayawaan buu noqday xayawaanan caqli lahayn oon dimir lahayn oo maxay dhahday wax laal wuxuu ku tirsan yahay aan la garanaynin oon xishood lahayn oo xaya lahayn ood moodaysid inaan la dhalin inuu banaanka lagu soo tuuray inaan hooyo dhalin baad moodaysaa marka nimanka sidaa u fikiray ayadunka ninta qososhaa baranaysaa waxaan nahay freen baanu nahay ha aaminina freenna ha ka dhiganina is-ilaaliya maalin kasta inanba halkaa lasoo dhigaya ma sanad kastaba marka muddo la joogo 2 bilood ayaa inan lagu soo tuuraya meesha iyadoo ooyeyso qaylinayso qaawanoo barooranaysa maanta ta ku dhacda kuwa iminka jooga aanay ku dhicin kuwaana qaadan maayeen ka taxadiri maayaan waa inaad ka taxadirtaan ina rag ma galo saaxiibtinimo hablow maanta caawiya beriba waa laydin sheegay ina rag saaxiibtinimo galo ina rag waa waraabe weeyaan waraabuhuna rabaayad ma noqdo weligii rabaayad xitaa waraabuhu baby isagoo haddii lasoo qaato hadhowta qofkii rabeynayaba cunaya markaa isilaaliya inantaana ilaahay ha uga boogadhayo qalbigeeda allah u qaboojiyo maxaan dhahdaayey inta kale ee banaanka taagan ee saaxiibtinimadii wixii daba wardisow ka jooga dib uga baxa ina rag saaxiibtinimo ma galo isilaaliya
cadaaladuna way fiican tahay in cadaalad lagu dhaqmo Soomaalida waxaan dhahdaa maxkamadaheeda iyo meelahaas waa inay cadaalad ku dhaqmaan maadaama inantan drugs la siiyey oo la khiyaameeyey waxna kale khiyaam ku soo kaxeeyey drugs la siiyey oo haddana kursasho ugu daray waaba dilbadi ma ahaba mini ma jirto waa in kurta ninka loo jaraa inanta xaqna yaan laga qaadin qabiil iyo waxaan yaan la soo qaadin qabiil baa Soomaali rogtay qabiil iyo waxaa banaanka ku tuura ninka wayna kurta laga jaraa dhiiga dhigta loogu daraa waxa la wax si kala soconaysa meeshii ma jirto saasaan lahaa waxaan rajeynayaa inaad fahantaan intaas baan oran lahaa waan iga waana maxaa tusaale waa wax dhacay waa wax runa waa wax reality inta maxaan dhahdaayay badka qabta dhibaato soo gaadhin oo taxadarku waa fiican yahay مع السلامة وحي أن خلدينا بسم الله إلى هاي قدم دافو خير من سوقنا مع السلامة.